sugaantaydu waa mid hibaa hiddana ku timid. Sidee isku shabaahay ama isku qabanayaan? Maxay ahayd dalagyana ma beeranayno xoolina ma dhaqanayno xilliyada abaaraha oo kale sideed uga hortegi karaysaa? Haddana dee reer bari baan su'aal jawaab u waayay maayo. Anagu dalagan iyo haruurkan aan dhaqa beerataan. Xoolo nooma anaga waxaanoo ah xoolo, geel iyo ari. Kulan habboon daawada lidahantiiba meel wal iyo madalo badan naga daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijka Maasiyi Madadaalo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Star. Barnaamijka waxaa idiin daadisay anigoo Nadiira Maxamed Axmed. Haddaba daawada maanta barnaamijka waxaa martin noogu ah Halabuur Daayar in Halabuur Maxamed Waraabon kugu soo dhaweynaya telefishinka wanaagaaga mahad celinna soo quruxda badan waqtigaaga nagu soo hortay. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay adiga iyo telefishinka caalamiga ee Star TV ba. waana ku dhowahay mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad. In walaal madax xamil mar kale baan kugu soo dhaweynaa telefishinka intana barnaamijkii su'aalaha kugu talagalay anuu gudagalin. Waxaan jeclaan lahaa inaad aniga daawadayaasha maanta adigu aad nagu talagashay halkan nagula wadaagto. Waxaan rabaa halkan inaan idin kula wadaago tix la yidhaahdo Hibasho. Hibashadu waxa weeye qofku wuxuu soo gacanayo gacasho oo kale. Tixdani waa duco iyo alla beri aan tiriyay 2020-kii maran arrimo maankii ka guuxay Ilaahay ka bariyay. Tixdaas waxay tidhi habeen dumay aroor halaalac tiri goor had iyo fiida hirtii kastaba jaalkayow heegan baan ahay hami durugsan baa igu jiray heegsi gudo dheer hunko kama dhaxlan aadamu hawli ilaahay hor ilaahay shay loo wadaa lagu hanuunaa huud iyo nin diin loo dhiga huud iyo nin diin loo dhigo hoodalaan ahay halis iyo dhibaa loo maro goob la haybsade hurdo iyo kulkii aan ka tagay cuniyo hoobaanba halka milooda kama soo galo waan hareer malay heemaashiyada duula iyo haadka la yimoodiyo hadan harag casaa waayo hore horri baan ahay kaftan ma haweystay murtida umana heeseene Hibashada ay buux dhaafisan la halacanayay oo waxaan la hin raagayaa himilo weeyaan hadba libinta aniga oo hantaan ku hamadoodaay hadalada intan qarinayo hursan baa badani nin habaran iyo guushu way kala halaabaan eebo halkan rabo igay u halgamayay eebo nimaad hiil tartay hoogi waa abidi eebo hidaayada isii ki hayaa tahay eebo sidii heerinkan ku halan halay heegada ilaaha uu isariyan habaas gelini allah ayuu kufka iga hormari wiil han laanahay afarta halay siga hadhiyo tixiyo hawraardh afar kalena haaneed ayo hore naasu hayay hugunkayga maqal waabu aan oga tuskiisii eebo wadaa hadhacayo haawiye adiga halay ii gartii hoygii maansade laabtayda adiga ku hilay hibada geeraare hindisaada iga dhigay hanad la sheegay adiga higa daalacdo aan hirka qarinay hilinkaaga qoomkiina aamaha qobeelane haasaawahaagan rabow haatafka u diray adaan hiliyo ruux ku yiri kugu hun goobayni hayaydan ku maqashinaya sida higaadeedi mar hadii aad kaatana adan hoosta kaa geliyay waxa aan u haajiray intaadii hadiyadeysu eebo halkan rabay igay u halgamayay intaasay ku eegay tixdaasi maxamed waxaad la wadaagtaa walow aan taariikh saar u dheer lahayn haddana waxaad la wadaagtaa taariikh nololeedkaaga oo kale hortaan ugu dee taariikh meel ihi taariikh saa ugu weynood ee ninka intaa leegay leeyahay jirkaabaan anigu waxaan ku dhashay deegaanka gobolka Sanaag baan ku dhashay gaar ahaan degmada Garadag deegaamadeeda ku dhashay halkaasan waxbarashadayda degmada Garadag baan ka bilaabay waxbarashadayda dugsi hoose dugsi dhexe ilaa secondary halkaasan malxaamada iyo quraanka iyo cilmiga kale aan baranayayba aan ka wada bartay halkaas aan ku hanan qaaday intaan ku soo leekaday secondary-ga aan sanadka soo dhameeyeen waniga Hargeysa oo imi inaan jaamacad ka dhigto ee maxamed waxaan ugu dagaalayna barnaamijka gaar ahaan su'aalaha tooska kugu talagalay ee waxna la wadaagtay waqtigii ugu horeeyay aad maansa sameeyso ama suugaanta curiso iyo maansadii ugu horeeyay aad laftakeega aad xasuusato markii ugu horeeyay ee aan suugaan isku dayo ama aan tudciyo sameeyo waxay muddo fog laakiin suugaantii ugu horeysay aan sameeyaa wax macna leh ma ahayn adigu suugaantii hana qaada oo la sheegi karo ma ahayn tuciyaro iska kaftana iyo iska xaraaba hal xidhaada kuwaan dhalinyarada ku xifaadin jiray waxyaabahaasi u badnaayeen marka adigu suugaantayda caadigahi wixii 2018-kii soo gaadhay meelaha sameeyda caadu hana qaadeen suugaan caadiya tiri weli waxaan ku wada jirnaa su'aalihii waxaan u socon doonaa qaybaha su'aalaha waxay sheegtaa markaad maabuwan leenahay inta badan abuwan ku xaloo qabiyaan waa saddex waa mid hidaa oo ilaahay hidaa u siiyey waa mid hiba oo ilaahay buu siiyey mid hidaa iyo mid hawl keentay marka adi halabnimada midan ku saleyn karna halabnimadu doorto waa arrin waa saddexdaad keentay magaaniga taydu waa hidde hidaasi waxa ka asalay hibada aniga aabahay baa gabya hooyadii abtiyadeedna way gabyaan oo halkaa iga soo gala adeerada qaar baa gabya walaalahayna qaar baa gabya laakiinse asalku waa hiba weeye way waxa ilaahay ku siiyey boqolaal hidaysa jiro aan gabiyin marka insha allah taala anigu sugaantaydu waa mid hibaa hiddana ku timid maxamed waxaan ogsoonahay inaad ka timiday gobolkii Sanaag oo lagu xantay inta badan gobolkii Awyaasha bal ka waran markii aad Hargeysa timid iyo Ceergabo farqi intii lagba u dhaxeeyay lahjada ay Soomaalan dadka kala deegaanka kala degan mar kalena maxay ahayd inta badan wax lagu xantay in dadkii Soomaaliga yacni ka soo booqday yihiin maadaama gobolkii Awyaashii taa laftirkeedii maxaa ka jira horta marka koobaad ee anigu waxaan ka yimid gobolka Sanaag
halkan waxaan imi gobolka marwo jeexbaani walaba gobol oo kala duwan dadka joogana way kala duwan yihiin een dhulkuna kala duwan yahay afka laga hadlana way kala duwan yahay taa dadna jira inagu inaga isfahmi weynaa labadeena weynaa adigu waxa timid baa tiri timid anagu waxaan ahaa timi anagu dadadna kuma darno hadan reer barinaay nooshii loo tirkay way kala duwan yahay anagu waxaan dad xoolo dhaqataa oo af maala dadka idinku bidinkuna reer beero falataa in dalag falataa markaa nooshu waxa weeye anagana xoolaha ku tiirsantahay idinkana dalag geeyo waxyaabaha intaas ay ugu weyn een su'aasha labada dan ka jawaabo waxa ka mid ah een waxyaabaha lagu xanto gobolka sanaag in ay weeyaasha ka soo jeedaan waa runa weeyaasha ka soo jeeda waana meesha afka soomaaligu ka soo faramay een dhalinyaradan dambeyl waxaad moodaa haddeernay afka soomaaliga ay een ka sii siibanay marka dambeysa oo ay afkoodii luminayaan ama ay hagaardaaminayaan iyagana waxaan soo jeedin laa afkooda inay bartaan oo ay suugaanta iyo dhaqankii hore iyo gabayadii ka dhigay la tiriyay ba leegaan afkii markaa la adeegsan yahay weeyaashin adeegsan ee intaan kaga soo laabano ee weli su'aali baan ku dhex jiraa bal adiga ka hor hal abuurad inta badan makaad ee hal abuurayso ama aad maansoonayso inta badan maxaad ka hadashaa oo aad u badan tahay horta anigu waxaan ka maansoodaa dhammaan waxyaabaha waaqicay ee bulshada ka dhex jira ama jacayl ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama diini ha noqoto ama guwaabo ha noqoto wax walba oo muhiim markaa taagan waan ka hadlaa midna kuma badniyo dhex baana maadaama tiri sugaantidu waa dhexo intaba way ka wada hadashaa ma jirtaa maansoad ka samaysiyada xaggaasi jacaylka waa run oo way jiraan sugaan aan ka sameeyo jacayl waxaa ka mid ah sugaanta aan ka sameeyo gabaygan layado kaasho xiisood baa ka mid a gabaygaas waaan u tiriyay inaan marka hore aan isku wanaagsanayn laakiin qaar qurbaa ka yimi oo lacag haystay ay u yimaadeen saaxiibadeed kadibna ay lacag u keeneen kadibna iyaduna damacday in moodayn raggan oo dhan raggan deeuna ay lacag wada hayaan moogta sa laa jigeeda aniguna canaantay iyad maadaama ay moodaysay in adana qurba joog ahayd iyadan ku canaanaya waxay iga filaysa lacag badan moogta ama lacag badan mahayo qurbajoog ma hidi saaxiibadeed baa mid u keenay qurbajooga lacag badan saasay markaa ku yinaansatayaaiibadkan waxaa inan yahay hablaaka ay haddaad mooday keligaaga kuwanaan qurxoon baa ku nool buur kulaalahani kantoluhuna waa badanyihin jooga karamaan kasmadheeridaa ku hagarato malahid kurkuure ha yeeshee waxay karinaya inay kaleedaaye kaliya jilicsanaan weeye iyo kahasho xiisoode karin horta kayn hamasha iyo kala xareedoobay kob caleen le koran daaqa iyo kuray hooseysa kura doog la gaalo koroo dhinac u kaytoomay sida roobka riilday mar bankaha kuu bog kal nuglaatay oo aadmi jecelkaantarool ma leh u kabaday luurkaagana sidii koombo caanaahe kama iyo badheer ruuxdanaad kowda uga siisay hadba koonaha adiga xigtaa loo kaxayn jiray adaa kaaniyaal iila dhacay kibir daraadiiye kolbaariyan igaga daran kaarka caanshaqo qalbigii kabaanadu jabeen waan kabkabayaaye sida gaadi kaynaanayo kidii intuu jiray kubadiyo sidii buufimiyo kab uga soo booday markuu xiiseyeni kadibay waan karaarjabay karaahiyaada iga rogtiyo aana iyo kiise kulankii isbarashada markaan kaabadda istaagnay kaaroniiska lay dhalay markii aynu kadooloobnay kaftanka iyo odhaa hadaan lay cidimo koobayn kalaamkaaga qurabay dhiguu kadab u haystiin ku koolkooliya waa anagii kugu kalsoonaaye kalgacaylkii waxaa dhaawacay riday kabaalkiisa annaga waxaa kawbyaday baday waan u kuurgalaye karaatoon xidhxidhan iyo hadyado kadiisa maan hayn danyaraa nin koray baan ahan kaashu buuxsamini oon kadin irmaan lagu ogeyn kursiyo weynihii waxaad igu kaliifayso eed igu karbaashayso nimanka kambaniyada hantiyey ama kuweed jooga haddii ay isuba kaashadaan karayba ma ayaane wadnahan kashkaash kuu gogolee kabadda kuu daadsay kubujaa ku dhalay baa jiray oo koox dhabiito ah kabdadii cishkigu buuxu jiray ma laha kaydkiiye karooxaagii xuubba iga maray aad u kulwaa kaaftoomay maantaba haddaad koonka soo dumini kax bannaana ruux igaga tegay kawumaad noqonay wallaaran mar kale kuu dhahayn kaalay quruxay kubab qalanjoleeyey ducan kuu kamilayaaye alla kulanyo ubadiyo kusii kiishash lacageed adduunkana kifaax aakhirana guri karaameed maxamed intaasi aan kaga soo laabano maansadaasi jacaylka ahayd weli waxaan ku gudashanay qaybihii barnaamijkan waxaan ogsoonahay inay dhowaan fooda nagu soo leedahay maalin ummadda muslimiinto dhammaantood qaali ku ah maadaama aad tiri sugaanteeduna way isku wada jirtaa horena aad uga dhamaashtay inaad xagga diinta iyo aad ka gabaydo waxay nagu soo dhow maalintii dhalashada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyadoo laftarkayga maasa aad ka samaysay ma jirta waxaa jira tix la yiraahdo nebi ammaanaho nebiga caleyhi isalaatu wasalaam aan ku ammaanayay haddeer aan rabo inaan uga faa'idaysto inaan ummadda soomaaliyeed u gudbiyo maadaama la marayo ayaami khayrka ee dhalashada nebiga teedana waxay tihi bili ruux leh oo baawar loo barako loo yeelay basharkii u weynaa tan iyo koonka bilowgiisa ee baadilkii naga tirtiray dunida buux dhaafshay raxmad badane nebigii ahaa beer dadka u ooya baqariya nacaan baana filaa baantay oo dhayay haddii aanu soo bixin ibliis wayna bi'in lahay boqol geela goortuu kufrigu dhabigu baaqaayay bila sharaf waxay uga dhigeen kii boqmaa jaree beydkuu ku jiray maalintuu booliisku askeeyey bismillaahi buu ciirsaday iyo baraha yaasiin kolkaasay buudii awdantiyo baallaha indhuwe ilaah baa badbaadshee
قريش وابد جلي كاري هذا برتو دون ييو بلد الأمين بريو حكشر عيلشيو حقق بورا أي سقو بس تيجي ربين هنا بريا يعني أو أي بلال دبر دجان أم بريا قلنا وحو بلام بالناس ومريو بابا إيه عيل قبل شدي مدينة هلا بوجه دي مركو صاب حالا يسكن عي بلو دير الكية بل بلو كنا ولان شريه بعد رادين برشاد علوم تيا شرعيه بير ما ضايعينه بلو آذن كيبو كحري بقر كوينه بريه يا أصنام تي أدي دينا يكون بيران بس وكاي سكان هنتين أما برون لايا بلايون كفار وتشاي مالين تي بدر بدنا تي كل كاشيا جيين بور كلو دافي وكي أبو تشال بقتيس ذا بكيرا برورتو دواتي هبلو بود أقول أيه أنا برقدة عسيس ببريو بباهي دي ترى نفسي قول بله هدوم رجع دلعي برادا هاي بوليو بيقول ثانية ببارس سيرة بس قط هذا ما أنت حق يدائي في لبودي يا أي بربارتي دهين وبله إيش يده بوق ميران هذا قا هو بحي دي جاو وما لقي بروه كيوري عن سكوب بوسو حبربرني واتا الله يد بير الحوس جاي بوليو بيقول ثانية ببارس سيرة بشيرة وضع يقول فيلم باني سيفان برواقية نمع على قات رادول كبال مري برجع أروحي مقلية بلعدة جود كاجة تحكو بنائية أمانكم ما بخيلين بوليو بيجورت هنبو بارص يرضى بلال بنو الرباح يرجعوا عدا جبابيي عمر كي برك هو قادين شري بدأ وجالوا به علي كي بالله وحال هلا بدأ بالله اسمان كي بخار هذا هنتي بحية ديفتو ده بكر كي شرق الرئي شري سماد أو بوبي بحده وكم دقة وخالد كي بالشهر عرف فارس طمر كي برامبري شري وبيضات كي شعيرك بانجاه بلي سيدان شري بريه خير ديتك بهيتان كدين تاني مر كي بليلك تهيسي بريتار خذي تال حيد بحلو عروس رسول كي برواقة كندا وجب شاريه بشنتي سكما عاي كرو روح براد قبيه بارشود مرة عين كل كو بقر كده مال شيء بريقو قصود رسيدي برقنا لو قادي صباح دينا بوس كي كتوس بيرنا ما هيني بقول يوم يقول تاني بو بارس يرد وبالله توفيق تحت سنين تاسيكو كومني محمد سؤال كابتن اكو يديني مرة وراها روح هذا قد واجسي إنا إذا دقنين محيدي إنا إذا دي حولها دقتان بلسا إذا بيرن دلقي دانا نقوضن مركا دينك وإذا دلقي دي بيرن هين sidoo kale na asmiisan isaan ayna aad xoolii dhaqanaysan sidoo halurko kale imi kadib wad u baahan kartaa xoolii maadaama xooliin aad dhaqanaysan isaga laftirkiisa kama marmisan marka in sidee isku shabaahayaa ama isku qabanayaan in maxay hadii dalgina ma beeranayno xoolina dhaqanayna xilliyada abaaraha oo kale sidoo goortii kareysan aan waxay intii weydiisay sabay isku qabaseena dalgna ma beeranno hadana xoolaan dhaqana waa run horta anagu deey kolay su'aashaas waa su'aal aad iyo aad hawl badan hadana deer reer bari baan hoos su'aal jawaab u waymay anagu dalagani haruurkan aan dhaqa beeratan xoolo noobay anaga waxaanu ah xoolo geel iyo ari iyo ido iyo riyo iyo waxaan dhaqna gamaankay marka waxaasi inta badan haruurkan galbeedka lagu cuno anaga marka abaarta waxaanu cunayda waan seefsana burcay baan ka daad gureyna berbereey deedna waxaanu ugu baxsana xoolaha halka galbeedkana dadku cunan haruurka saxinta iyo waxaas lagu cunaa xaga marka saasnim su'aasha ka jawaabay in gudahaani gabadhan waxaan daawaday intaas idin ku soo gabagabeeyay barnaamijka maalmada maanta idin ku tala galay inta ku kulmi doona kulankan kulanka xiga waxa idin ka sii tagay sida ay nabad gelin saaxiib maxaa ku dhacay saaxiib internet ka yobay صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عيسى صاحب ما تكيش سما ما شاء الله صاحب ما عندكش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يي 10 بعد كوش بنكرتا لبا 10 بعد كوش بنكرتا ميل كستا جوجتو تلسم انترنت كيد هو بي يشوان ميل والبا انترنت كاس هو كوش شغالين ما شاء الله انت هل كان فردينو صح يعني شاها عبي نو ذلي استعمالك واد ما سنتين كورنا عرضي مكابا هذي ما شاء الله ما سنتين صح وحد ينتكو داو